وحنا هاي وهدي جدوسي دا وحنا هاي وانا دا معلمك واجي بريبا او بحلقا وراب شو ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجب كيس وحسن مينو وابن مينو ورواريقي مينو. بسم الله الرحمن الرحيم. برامجك وحبرشادة يتوضبات كان هدية بين موحي ندير دكو ساري دونا كورر كهوين كيدين عبرشادة عافيماتك سنة كيهوري أرديدي كبحضي شافي يونيفرستي يسنة كنفرقوي مولحية sanadkii hore ardayda shaafi ka baxayse qaybta degree programka waxay ahaayeen 20 arday sanadkan imkana waa 40 arday taasi waxay ku sheegaysanay ardaydu laba jabaarmeen oo liba hablo ay u badayeen 198 iyo 9 waa hablo 100% baa inama noqonaysa wallahi caqabadii ugu badnaa waxay ahaayeen waa thesiskan ka maray caqabada badan oo aan sheegi karo ma jiraan in kale marka caqabadaha ugu badan ee muddo yarna ku qorinay taasun bay ahayd caqabada ugu badan baahi badan baa loo caqabaa xirfadda caafimaad oo dhan gaar ahaan hooyada miyiga iyo dhalaanka oo dhan waxaan ka caawin karnaa dhiigbax badan ee hooyada ku imaada waxaan ka caawin karnaa xaaladaha adag ee hooyada ku imaada insha Allah tii la heydha aqoomba lagu hirtaayo bulshadu intifaac sataayo asas kuna waayada I'm born light in Laga And you go cut a gina ha Atunia aki raba In a spray you cut a haye Aulada kutara tuksiga Aulada kutara tuksiga Dawrki sanadooda ee ugu dambeeyay Soomaaliland waxa si weyn u kordhay haweenka baranaya dhinaca caafimaadka oo markaas isugu jira hooyooyin iyo waliba hablo dhalinyaro waxay doonayaan inay door muuqda ku yeeshaan guud ahaan nolosha bulshada haweenkaasi qaar kood waxay intii ay ku guda jireen hayaanka waxbarasho ay la kulmeen caqabada kala gadisan kuwani waa qaar kamida hablaha oo ka waramaya dhibaatooyinkii ay la kulmeen tan iyo intii ay wadeen waxbarashada iyagoo hablahani ay ka qalin jabiyeen jaamacadda Shafi ee magaalada Hargeysa wallahi caqabadii ugu badnaa waxay ahaayeen waa thesiskan ka maray caqabada badan aan sheegi karo ma jiraan in kale marka caqabadaha ugu badan muddo yarna ku qorinay taasun bay ahayd caqabada ugu badan baahi badan baa loo caqabaa xirfadda caafimaad oo dhan gaar ahaan hooyada miyiga iyo dhalaanka oo dhan waxaan ka caawin karnaa dhiigbax badan ee hooyada ku imaada waxaan ka caawin karnaa xaaladaha adag ee hooyada ku imaada insha Allah tii la heydha inta badan gabdhuhu markay wax baranayaan caqabado badan bay la kulmaan adigu caqabadaha ma la kulmaan aad bay u badnayn laakiin alxamdulillaah dan ka soo gudubnay wallahi caqabadad waaweyn way jiraan oon xusi karno hadday noqoto dhan walba oo waxbarashada oo dadaal fara badan u baahan ardayga waxaanan marna haniyo jabin tusaale ahaan waxaa iman kartaa hawlo fara badan waqtiga oo kale oo kuwaadkan karaya inaanad wada awoodin ba waxbarashada lacag qiimaha aad ku bixinaysoon dadaal badan wallahi ku soo bixinay oo awood badan ku soo bixinay maamulaha guud ee jaamacadda Shafi Maxamed Xirsi Cali ayaa ka waramay isbeddelka ku yimid dhinaca waxbarashada gabdhaha gaar ahaan barashada caafimaadka iyo sababaha ugu waaweyn ee keenay sanadkii hore ardaydii ka baxday Shafi University iyo sanadkan farq weyn ma u dhaxeeya sanadkii hore ardayda Shafi ka baxayse qaybta degree programka waxay ahaayeen 20 arday sanadkan imkana waa 40 arday taasi waxay ku sheegaysanay ardaydu laba jabaarmeen oo liba hablo ay u badayeen 198 iyo 9 waa hablo 100% baa inama noqonaysa marka taasi waxay sheegaysaa say habluhu ugu soo dhireedeen in waxbarashadooda ay sii kordhiyaan oo heer diplomaynt ay ka bilaabaan heer degree ay u wareejiyaan takala kulliyadu waxay marti gelisaa dad kala duwan hooyooyin baa ku jira muxuu ahaayey waxbarashada soo doonta oo dhigta sidoo kale waxaa ku jira muxuu ahaayey dad waaweyn oo muxuu ahaayey aabayaale oo iyaga laftirkooda waxbarashada u soo doonta inkastoo sanadkan aanay ku badnayn qalin jabinta haddana sanadada dambe insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa in waalid badan oo waalid weyni haddana waa ardayda la qalin jabiyo haddii Allah awood u oggolaado marka waxaan leeyahay si wanaagsan bay ugu soo dhiiradeen sanadkii hore ardaydii digriiga nooga baxaysay sanadkan waa laba jabaar
ما قلت محمد حرسيو وما حيو حيدين في ذي إني أرضي ذا جرهن قبله أي سيجارة قيبت إن كم عادي نودور بذا ولا بمعدو وحن ميدو حن أوران كرا كم عضو أه كم على عافمات ميدو لبعضنا وحن أوران كرا إن كم عادي ذا يتهي كم عاد كل مسا رمان ضدك كل دون أما هان نقض قف هاي كلاسة أما هان نقض قف ميديا أما هان نقض قف لو كلاسة تاو حنقول لي هاي تاو معنى هيدو حنقول لي هاي راح تردد كدنير تاع فرصت كدوان تام عدو تيسيانا نسينو أقوان تقاربان الله سعنا فريبان كسينا إن إذا ماذا قرن كوكلا عروتو ذا قاربان الله سعنا أردي فريبان سينا أورفنا ذا كلا أردي فريبان سينا هو يدا سوق كشقين سح وحين أبيه لقيا وين نقاط كجمش قولي لكن حبوب يوح الله المعلقة سو صار صرنا المعلومات كنا ينصيده خلوان عاون عمر خنا لعبته ورخ نصيصه وحن صودينا إن عن قبنا أرضي بوجي سو عبر الشديسة إذا حتى ترانسبورت كاردي قارن قعاون حتى حسن أوران كرا وحبلو يقصوا بدنيا ويحبلو رجوا يكن يقولي إن جوحة ولا إنه شعادة تقول على سكولر سيا إن أنتوا لكن ما أود وين والد هو طغى وين والد كحوك تيدي قد بيها ديك على يد عندنا مهر استعجل سوية ضباهي وحبر شهد أنا قبتها ويوحي ودر يمسع إن مقرن سعى أنا كوها بون إن أنا ما ذو يني بريا ما عدو حودي سد كاحنا ران كرا إنستيشن كي جامعة جامعة ده دو جامعة كل مسا دمان سوشيال إيكونومي كلاس قرن قلادة هاسة قلادة سارة قلادة ده ولي بس بيش لو حبيب بدين قلوين كهاسة ييجو أما باللفي كوب بحياة أما iskoon gaar aan nasiina ama free scholarship aan nasiin maxamed ali xirsi waxa uu aaminsan yahay in aanay wali gaarin ujeedadii ay jaamacadoodu u aasaaseen wali ma aan gaarin laakiin waxaan ku soconaa tubteedii baan ahayna wadadii baan ahayna ujeedada weyna shaafil aasaasmay ahayn in dhaqaale urus laga sameeyo ma yahayn in muxuu hayay dhaqaalaan u faranay suu dhaqaalaan nooga soo galo wali sidii aan ku bilownay wali halganki baan ku jirnaa intaan anagu bilownay laba maadoon baa hayd in institution ku soo kordhiyo waxbarasho quality-geedu sareeyo iyo dadka danyarta ah inuu gacan qabto oo ay noqdo sector ka duulan dadka danyarka say dahad u tolo noloshooda u dabari kara way hooyada loo baro inan umulisa ama nursina xanaanada magaalada gudaheeda iyo dibadeeda way ka shaqeynaysa laga yaabo hooyada suuqeyn ka fadhiiso marka qaybtan diplomada waxaan xoog u saarnaa wax weeye waa adeeg qofki markiba ku shaqeyn karo haddii tolo qofku isagoo diblomadiisa ku shaqeeyo digriiga kororsan kara saadraadeed bay ardayda jaamacada iyagoo wada ay diblomteeda u xiseeyaan ama ardayga isagoo jaamacadii ka qalin jabiyay oo diblom shaafi dib ugu soo doonta arday sanad 2017 18 jaamacada ka baxay badalka dib diblom shaafi uga bilaabay iyadoo macnaheedu tahay in ardaygu xirfad ah horay u bartay shaqaabuur uu ku waayay laakiin uu dareemayo tan inay fursad kale oo uu ku shaqeeyo karo ay seenayso marka sababta awgeed ba aan muxuu hayaa hadafkayga wali u socdaayo inaan u gaarin ilaa shaafi goob kasto xarun caafimaad ah goob kasto adeeg caafimaad laga bixinayo laga helo adeeg caafimaad oo reer shaafi ah dadaalka waa ku jiraynaa waa wadaynaa insha Allah inaa kale waxa uu hoosta ka xariiqay maamulaha jaamacadda shaafi maxamed xirsi cali halka ay higsanayaan waxa higsanayna hadii Allah awood loo ogolaado 2019 ka in shaafi adeegayaasheedu ay cirib tiraan adeeg xumada ka jirta wadanka ama ha noqdo mid muxuu ahaayey heer degmo heer gobol heer degmo ilaa heer tuulo inaan gaarsiino adeegayaasheedu ay noqdaan adeegayaal aan ku koobnaan in sistemka jaamacadku u badan yihiin magaalada ka shaqeeyaan noqdo adeegayaal adeega daadajiya marka inta hooyadeena umul arooraysa ee miyiga ku dhimanaysa ay adeeg caafimaad oo dhameystiran helayso ama ay adeega caafimaad oo halka ugu shaqeeyay helayso juhdiga waan wadayna midna dawladda aan leeyahay waxaan leeyahay dawladda maaha caasimada iyo gobolada waaweyn in adeega caafimaad looga baahanyahay waxa looga baahay badan yahay goobaha ka hooseeya muxuu hayaa looga baahay badan yahay ama tuulooyinka ama muxuu hayaa degmooyinka meelaha hoose looga adeeg badan yahay looga baahi badan yahay in hawsha la qabto marka waxaan leeyahay hal ugu dhiri galiyo shaqaalaha faraha badan ee magaalada gudaheeda isu saaran in loo daadajiyo heer degmo ilaa heer tuulo hal ugu dhiri galiyo ardayda jaamacadaha ka soo baxaysa iyo muxuu hayaa institutionada ka soo baxaysa in shaqaabuur looga dhigo degmooyinka aan adeeg caafimaad haysan oo hooyooyinka nagaga umul arorayaan ee aabayaashu ay ku dhiban yihiin inay adeega gaarsiiyaan dawladdu ha ka hawlgasho indhaheeduna hoos ha u eegaan muxuu hayaa dadka ka hooseeya xaaladahoodu hooseeyaan imaan walba dhexda ku soo dhimanay lagu hirtaayo bulshadu intifaac satayo aasaas kuna waayada inta
intaad aan baan layd ilaaga inigu ka tegi lahaa adduunyo aakhiraba ilays bay ku tahay awlaadda ku dara dugsiga awlaadda ku dara dugsiga gudahan barnaamijkeeni waxbarashada ee toddobaadkan dhegaystayaal waa naga intaasi dhinaca farsamadu waa axmed xuseen cali cawaale iyo sakariya axmed maxamed taminti anigo waa maxamed cabdi qalinlaytar barnaamijkan oo kala ku kulmi doona hadii eebayno dhammaantay waxaan ugu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo او بحلقا وراب شو ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا او حنبار واجف كيس او حنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواري